شوف عمر عيسان داود يال هوري عيسان إذا كل شيء جاي داود شقي مهلا وبرامج كأنه فلانقينتا وحنو كو قاعد على جد دونا اسمار كنا أي إنه معلومات كأنه ديرة كسارة نا حالة يولي بوحي لها إن كسافسا عيرين تن هرك أي نقطة حقيها جود قرمة مدبي وكلك أوجاها هذا لك الصومالية ورنتي ش أي دولة الصومالية شاكتي إن عيسان لش شقي كرين اسمار كنا أي كت المنطقة إن أيهين كو نين مركزي أريمة الصومالية فرقلينية اسمار كنا بتحبنا نيدا دلك رنتي إن آد فرقلينية ان ارنتون كوساب سان داوود يال ان مستر هيزم او اها اسو نين هورتا دلك سو افريكا كسو جيدا غار اهان عدان كسو افريكا ان وحا اي دليساي هادلهين خوغن او اي كدليساي جنالودا اما وسريوينكا اي كودا خريرا دادكا انت بدن دلماسيين تا اي وليبا داد يوغا كلا اي دوندن اما دلك سوماليا رنتي عين aan arimooda ay ka wada hadla inta badan hay'ado kub trapeela oo ayaa dalka Soomaaliya ku fogaan oo dhaqaalo soo ururiya oo runtii soo markaasi soo indhaindheeya oo xaalad Soomaaliya ama qaar kood ha noqdeen kuwo ujeedooyin badan laakiin inta badan hay'ado dhinaca waxbarashada iyo dhinaca taageerada iyo xuquul aadanaha iyo waxyaabaha isku magacaaba si kastaba noqotee dalku marka uu burburo uu jilbaha dhulka dhigto runtiina uu dalku uu dano kare dadkiisuna ay kala qaybsamaan qulubtooduna ay kala tagto in cadawgiisuna ay ka faa'iideystaan waxa iska dhacda in runtii ay dhibaatooyin badan soo fod saaraan oo runtii ay dhibaatooyinkoodu ay noqdaan kuwo markaasii ay noqdo ko markaas joogta dad badan ayaana wadankeena xogayaalka noqday intii burburku ina gaaray runtii in saraakiil badan ayaa soo martay oo xogayaa guud ee qaramada midoobay sarkaal dhinaca siyaasadda mar walba soo dirsan jiray soo dirsanayay uu ugu horeeyay maxamed saxnuun ninkii loo jiray xogayaa hore qaramada midoobay butros qalib uu markaas u soo magacaabay wakiilkii Soomaaliya sanadkii 1992 ayaa kamid ahaa oo runtii ninkaas reer Algeria marka uu baahid markii ugu horeeyay Soomaaliya loo soo magacaabo xogeyo qaramada midoobay oo ga socdo arrimahaas qaabilsan wuxuuna waxaana kamid tahay yaani ila iyo soo wad ama dhowrkii xubnood ee kale uu kamaha Ismaad Kitani oo asaguna Iraqi ahaa saxnuuna bedelay oo arrimahi inuu halkaas ka sii wado asaguna bedelay iyo ninkii loo jiray asaguna Francis Lunsani Fall oo asaguna kamid ah madaxdi soo maray ama dhinacan markaas qaramada midoobay madaxdi magacaabay kofeenan ayaa ninka soo magacaabay runtiina tan iyo intaasii waxa uu si isdaba joog loo soo magacaabay oo Axmed Walaal Cabdalla asaguna kasoo jeeday dalkaasi Martaaniya kamid ahaa oo kamid yahay ninka loo jeeday Mihiga oo Augustine Mihiga oo reer Tanzania ahaa Soomaaliyo san aad u jecelayn runtii dhibaato badan Soomaalidu waxa ay u tirina soo federaalkan aan laga fiirsan runtii qaabka qabiilka in loo asteeyay aan ahayn federaalka caalamka ee la yaqaanana aan ahayn runtiina aan ahayn federaal runtii dadka isku wax si kale fogaayay baa waxba isku soo dhaweyn dadka cuqad si kale galiyay dhibaato xoogan aad mooda inuu qabiilka promote gareeyay oo runtii uu ila had u noqday xayasiis qabiilkii oo fududeeyay oo dadkii hata qofkii aan maamul goboleed deegaanka sulhayna ka dhigay qof aan waxba ahayn ama qof maarta isheeg xanaaqsan kii maamul goboleedka lahaana ka dhigay inuu la tartamo dawladda dhexe ama dawladnimadii Soomaaliya la waayo sidoo kale waxaa ka mid ah xubnihii wadankii Soomaaliya Nicholas K oo asaguna Ingiriiska u dhashay Michael Kitten oo asaguna haddana bedelay kan ayaa hadirto Mr. Haysom oo asagu ah nin markaas Koonfur Afrika u dhashay ayaa hadir ugu dambeeyay waa markii ugu horeysay horta dawladda Soomaaliya ay ila xad talabadaas qaado marka arinta dawadayaal ayna marka horeysa u baahanay waxa weeye inay isla fahanno Soomaali ahaan horta dalka Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya horta awoodeedu ila hadirto ma qumana waa sida xaqiiqdu tahay inkastoo dawladdu ay haysato sharciyadii dawladnimo ee dawladuhu dhan ay lahaayeen oo ay xaq u leedahay in la ilaaliyo madaxbanaanideeda oo la ilaaliyo dawladnimadeeda oo la ilaaliyo sharafta dadka Soomaaliyeed laakiin inta badan waxaas waa warqado meelo lagu qorqoray waxa dalka lagu ilaaliyo ee dalka lagaga xishmeeyo lagu xishmeeyo ee dalka lagu dhowro ee dalka lagaga bayro waa awoodda uu leeyahay Soomaaliduna waxa la yiraahdaa inta badan Soomaaliyo baan way shaqtaa laa baan ma mahmaado nima shantaadu ka reebay sharci ka ma reebay halka Soomaaliyo ka tiraado way intaasna waxa dawladnimo lagu noqdaa oo dal lagu ilaaliyaa xuduudo lagu ilaaliyaa awood lagu yeeshaa sharaf lagu ilaaliyaa muwaadin lagu ilaaliyaa khayraad lagu ilaaliyaa bad lagu ilaaliyaa bari lagu ilaaliyaa waxa weeye waa midnimo dadkaaga
وصاحبتنا عالمك واستراتيجيات سياسيات وعود ايضا ومد دبلوماسيات ومد دقالة ومد اقونات انت انا وحا رنتي الوهلة بالشوء وضا الصعوطة ايا انت انا اعباوه او رنتي يهوية باوه ان دولة الصومالية المركزي arintan inkastoo ay ahayd arin markaasi ay dad badan ay ka yaabisay hadana dowlad Soomaaliya waxa ayadu leedahay dhankeeda waxa leedahay in ninkan wuxuu farageliyay dalka Soomaa arimaha dalka Soomaaliya al-umum marka la soo koobo xogta ku saabsan arintaasi ee falanqaynta inteenan ku sii dheeran waxa ay arinta salka ku haysa doorashadii ka dhacday Paydabo Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka leeyahay ee Paybacol iyo shabeelaha ee hoose ay ka mid tahay in gobolada leeyahay waa halkaas maamulka gobolkaas dhinacaas Koonfur Galbeed kadib doorashadii halkaas ka dhacday ee madaxweynaha halka lagu doortay nin markaasi Muqtar Roobo leeyahay oo asagu ka mid ahaa dadkii adduunka Soomaalida lagu doontoonista badnaa kana mid ahaa xarakada shabeel kolkii uu soo goostay la soo dhaweeyay dawladda Soomaaliya ay soo dhaweeysay markii dambana hadana runtii la yiri waad iska bixi kartaa kolkii uu tagay bay dhamaana hadana la soo qabtay arimahaas iyo sidii doorashada loo maamulay iyo cabasho xoogan iyo waliba arimahaas way jiraan marka xaggaas la eego dawladda Soomaaliyana runtii waxaad moodaa in ay arinta bay dhaba iyadu ay fursad badan ay bixisay dhinaca siyaasadda markii horeba kolkii hore Muqtar Roobo hadii dawladdu ay soo qabato ama soo dhiibay asagu ama soo qabato inkastoo asagu soo galay waxay ahayd in arintii barka oo raaysay go'aan laga gaaro rasmi ah halka gaaro hadii markaasi dambi lagu oogayna de aan la fasixin oo ama xabsi guriga la galiyo ama hal la xiro markaasi aan la fasixin hadii marka la clear gareeyo clearance security clearance waxa afka qalaad lagu yiraahdo oo ah xasaanad dhinaca amniga qofka marka waxa weeye oo loo ogolaado qofku in uu dawladda ka mid noqdo oo qaranka sirtiisa iyo qaranka madaxdiisa wax ka jeengooyo ka mid noqdo hadii taa loo ogolaado oo saa lagu siidaayo saa lagu macsalaameeyna in markii dambe uu dadka Soomaaliyeeda arraya maamulka uu arraya in uu ka mid noqdo ayay ahayd waana maamul siyaasad maamul imaartay xagga maamulka ama xagga dadkii arintaasi gacanta ku hayay ka xumaatay mar walbana waxa soo baxaya mar walba aad fursad noocan oo kala bixiso maadaama aan horey u sheegnay in dawladdu aysan awood xoogan lahayn awoodana aynu sharaxnay in ay mar walba laga ay jiraan dad ka faa'iideysanaya ama qaramada midoobay ha noqon waayo qaramada midoobay quudka bixinaysa ee taageerada bixinaysa lama oran karo dan waxaanu dan dadkan dan ka amalaha dawladdu dan bay nagaleeyeen ujeedooyin bay nagaleeyeen amar ku taageen bay nagaleeyeen marka alaab haddana mar adigu isku filayn oo aad tahay qof ku tiirsan oo maartay dependent tahay oo aad independent ahayn mar walba waxaad u baahanaysaa xagga waxaan ka hadlayaa financially iyo politically iyo maartay isheegan marka ay noqoto yaan in raqbadaada uu gacanta ku haysato in aad xuduudaha gacanta ku haysato securitygaaga iyo maartay kala dameyntaada aad gacanta ku haysato ila inta aadan haysan mar walba dhibaato xoogan ayaa kaaga imaanaysa cid kasto koob shaah ku siisa cid kasta dambay ka leedahay adduunkan wax without interest cid wax bixisa oo ku oranaysa dankaa malihi lacagtan iska qaado barnaamijyadan free dalkina waxaan sameeyay ma jirto dawladda qaramada midoobay lagu sheegay dawladda lacag ka soo urursa qaramada midoobay cashuur ma qaado dhul ma haysato yaani dawladda lacagta ka soo urursa oo soo baahaysa dawladaha la soo baahaynayna certain wax la yiraahdo countries ama dalal gaara ayay siisa dhaqaalaha la siiya dalalka gaarkaana qaramada midoobay dalalka umaynku wakiil ka tahay waayado lagu heshiyay inkasta oo maartay ii sheeg sida ila had dadku ay u dhaadhiciyaan u leeyihiin Mareykanka kaliya waa iska leh aysan saas oo kale ahayn fasiradaas oo ay mar jir jirtay laakiin hadda ay qaramada midoobay ila had inta ka duwan tahay Mareykanka oo hadda dalalka ugu ba lacagta yar uu ku sii socdo oo ay aad isugu sii dhacsan yihiin ilaaqaad xumadad Mareykanka iyo qaramada midoobayna ila dagaalkii labaad ee Iraq 2003 uu soo bilowday hadana waxaa jiraysa mar walba dal kasta oo arintaas ku lug leh in uu dhibaatooyin isna iyo sharkiisana wato sadarada dawladdu waxay u baahan tahay siyaasadeeda dhinacaas inay falisiso arinta markaasi ma sahlana in oo dhinaca waxa ka dhalanaya maxaa ka dhalanaya maxaa inagu soo noqonaya in waa inay dawladdu markii hore ka fikirto wax inay haysato bal horta fallback oo meel ay ku gambato dawladahan waaweyn qaramada midoobada ka riixay qaar kood ma la socdaan ma la xiriiray dawladdu oo siyaasadeedu ma isku xiranta sidoo kale arinta kale muhiimka ah markaasi waxyaalada ah ee runtii waxyaalada waxa weeye dalka haderto dawladda Soomaaliya ay dawladda sharciiga u tahay waxaan ka hadlaynaa dalka Soomaaliya loo yaqaan runtii demo midaysna dalkii siyaasadahan ma midaysna
iska bedda Soomaaliland oo 20 iyo 8 sanadood ka hor ku dhawaaqday gooni isku taag oo inkastoo iskeed ayadoo ugu magac ugu dhawaaqday oo runtii magaalada Burcashir lagu qabtay laga dhawaaqay 1991 oo runtii ayagu ay gaar u baxeen haddana hata intii magaranaysa federalismkii la soo dhoodhoobay ee runtii asaga laftiisu gacmaha badan ku jireen san hore u sheegney laftiisii bay sanad dar dawladdi aysan gacanta ku wadahayn oo waa kuwa qoraalada soo saaraya maamul goboleedadii maartay sheegay ay leeyihiin anagu kuma jirno Soomaaliland waa taayadura qoraalka goonida ah soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay yiraahdeen arrinta soo naga nabad xoseeyso inkasta oo aynan garanayno culayska ay arrintaas ku yeelanayso qaramada midoobay aysan u badnayn in qaramada midoobay inta xamar laga soo iyo hargeysa tagayaan ama inta hargeysa laga soo riyo oo dawladda Soomaaliya ama ay dawladda Soomaaliya xalay inta xamar ka erido ay garow tagayaan inkastoo taasu aysan muuqan haddana waxay ku tusinaysaa halka awoodeedu ay joogto qaramada midoobay markaa maxaa ay tanu sahleysa waxa sahleysa hadii xafiisyadeedii ku yaalay hargeysa de ma xirmayaan oo runtii sabab ay u xiraan madamaba taalo meesha oo runtii fulinta dawladdi ma laha runtiina xafiisyada kulada hargeysa way sidoo u soconayaan haduu doono nikelays haysan wax ka tagi karaaba magaalada hargeysa uu ka digaya bari haduu doono yaani waxa loo baahanyahay marka arrimahan oo kale inay ka fiirsi noqdaan dhankaas waa dhanka arintaasii qaybta labaadna waxaan ku falanqeyn doonaa dadayaan in ilaah xogaha ka soo dhacaya bal ninkan asaguna dambiyada uu sameeyay iyo waliba waxa ay tahay qaramada midoobay lafteed wax ma inagu xaq ugu leenahay inagu dad sharaf leh oo dad oo Soomaaliya ah in leenahay xuquuqdeena meeday international standards ka iyo diblomaasiyadu maxay kale tahay taa qaybta labaad dadayaal bad ku baqli doontaan sidoo kale qaramada midoobay way ka hadashay arintan ku saabsan aydinta ama eriista dalka laga saaray Mr. Haysam waxaana runtii Farxaan Khan oo ah afayeenka inta badan asagu ninka ah qaabilsan ama u hadla afayeenka qaramada midoobay xogyaha guud qaramada midoobay arrimahan oo ku tilmaamay in arintaas ay baarayaan asagoo kolkaasi uu faraad raacay isla markaana sheegay in go'aanka dawladda iyo eedaynta dawladdu ay baari doonto qaramada midoobay isla markaana ay ka jawaabi doonto dhanka kale golaha amniga qaramada midoobay oo xalay isaguna shir degdeg ah ama shir aan dhaho adagaysi ah arrimaha Soomaaliya kala aha oo xog siinayay isla xogayaan arintii soo hada kontrafisiga noqotay ama arintii soo ay noqotay dabcan tan haatan laga warwarsan yahay waxa uu bixiyay reportka caadiga ama warbixinta caadiga ah ee golaha amniga qaramada midoobay uu sii jiray xogaya kasto caadi ah isla markaana ma wasoo hadal qaadin arintan dispute kan ku saabsan ama arintan maartay conflict kan asaga iyo dawladda federaalka ka dhaxdhacay runtiina wuxuu ku nuxnuxsay inuu ka hadlo arrimaha dhacdooyinkii asagoo aad u taabtay arrimaha inuu ka hadlay markii horeba inuu aaminsanayn ama inuu soo sharaxnay sida weyn ugu dhex jiray ay hay'ad arrinta gobolada wuxuuna sheegay in bishii September haatan sanadkii hore sideedii maamul goboleedadu sheegeen in xiriirka u jireen dawladda sidoo kale wuxuu sheegay in doorashadii baydhabo lagu eedeeyay dawladda inay faragelin ku sameysay isla markaana qalalaasay uu hareeyay sidoo kale wuxuu sheegay in ay mid ka mid ah dadkii u tartamayay doorashada la xiray oo la soo xiray kaasoo uu sheegay inuu ahaa ku xigeenkii xarakada Al-Shabaab oo uu sheegay in kolkii horan loo ogolaaday kolkii dambe la soo xiray wuxuu sheegay am hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan qaramada midoobay iyo xafiiskiisa inay taageeraan Soomaaliya arinta kale aan jeclay dawada inaan nidi laba ka taabto arinta shiiraha ee hore u sheegnay tartankan xoogan ee soconaya shiinuhu wana soo sheegnay qorshayaasha u dhinaca wadadan la yiraahdo Belt and Road suun iyo wado oo runtii ujeedkeedu hore aanu u sharaxnay waa arin uu la doonayo in shiinaha saameyntiisa la joojo waana waxyaalaha kale cadaadiska hadalka gobolka ka soconaya kamid tahay dhaqaaqii hore baynu warbixinahaas aynu isiinay laakiin dadka laga yaabo inay dhaaftay wararkaasi arinta shiinuhu appeasion kan oo shiinuhu wato ama hankan waan balaaran oo ka weyn waxaanu inagu aragno runtiina wuxuu shiinuhu doonayaa inuu qaarada runtii maal geliyo si xoogan qaarada u saameyn xoogan ugu yeesho inkastoo shiinuhu mar walba asagu u yiraahdo tartan kuma jirno laakiin way iska cada in shiinuhu tartan xoogan ku jiro laakiin inaga maxaa naga qosaya arintan wadadana u saameyn xoogan baynu yeelanaysa waxaana jira warar dhinaca diblomaasiyadda oo fadhi media ugaanis oo sheegay in dawladda Soomaaliya cadaad xoogan Mareykanka iyo Galbeedka ay ku saarayaan in shiinaha ka fogaato isan calaaqad wanaagsan la sameeynin iyadoo ay tusaale looga dhigayo Djibouti cadaad iska dirta haysta iyo waliba arintan gobolka la isku soo dhaweeyay xubnahan la baxay saddexgalka gobolka ee saddexdan dal ee Ethiopia iyo Eritrea ay ayagu ugu turtumdhiroon yihiin dawladda Soomaaliya ay ku dhex jirto arrimahaas oo dhan ayaa hadal dawladda looga dhigaya dadka eedeeya xataa ama dhalila shiinaha laftooda waxay ku eedeenayaan in shiinuhu doonayaan in Afrika qaameeyaan waxa hadal jiray xataa warbixin sheegay in magaalada Bambaasa ay xaroonta u ah dekedda ama ah marsada ugu weyn ee dekedda dalkaasi Kenya ay hadal shiinuhu doonayaan in la wareegan kadib markii Kenya iska bixi weyday markaasi wixii loogu talagalay ama dhaqaalihii loogu tanay ka soo celiso
maalgashiga xoogan ee dalkaas ay ku sameeyeen ka timid kamitaa wadooyinka iyo kamitaa khadka trainka ee Mombasa iyo Nairobi isku xira dalka Tanzania in groundkiisa caalamiga magaalada Indaa waxa la wareegay oo gacanta ku haya hadeerto dawladda Shiinaha kadib markii ay Zambia ay bixi weeydii dal kale arrimahaas way jiraan Shiinuhu marka sharci khayr service waa wataa laakiin waxa ay ku xiran tahay waxa saxeexdo iyo waxa kula heshiisay dawladda ama dawladda kula heshiisay laakiin waxa hubaalaa Shiinuhu inuu dib u dhis la taaban karo uu doonayo inuu sameeyo waxaas sidoo kale hubaalaa inuu Shiinuhu ilaahay xilligi madaxweynihii kumelgaarka ahaa ee xilligi federaal soo bilowday maamul kumelgaar ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ilaahay xilligan Soomaaliya daba socodis ma kan calqaad la laha si kastaba ha noqotee dadkeena Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inaan arrimo oran la socono si markaan si weyn runtii aynu uga warhayno oo runtii haajada aynu mar walba la socono.